ku dhawaad 300 oo arday oo isugu jiray hablo iyo wiilal isla markaana ka kala yimid gobolada dalka ayaa u fariistay imtixaan loogu tartamayay minxooyin waxbarasho oo dibadda ah kaasoo ay qaadaysay wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare mudane Cali Axmed Jaamac Jingili oo ay la socdeen wasiirka bini'aadamnimada mudane Maxamuud Cabdi Ibraahim Garweyne oo sii haya ka sii ahaa wasaaradda intii uu wasiirku safarka ku maqnaa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ayaa kormeeray qaabka uu u socday imtixaanka laga qaadayay ardaydaas wasiirka hidaha iyo tacliinta sare mudane Cali Axmed Jaamac Jingili oo markii ay soo dhammaysteen kormeerkooda kadib warbaahinta kula hadlay goobta uu imtixaanku ka socday ayaa ugu horreyn ammaan u soo jeediyey wasiirkii hore ee geeriyooday Professor Ibraahim Xasan Cadow isagoo dhanka kalena faahfaahin ka bixiyey qaabka uu u socdo imtixaanka iyo tirada ardayda ka qayb qaadanaysay saad arkaysaan maanta waxaa la qaaday imtixaankii scholarshipska ama deeqaha waxbarasho ee dowladda Soomaaliya ka heshay hadda yeman baa la hayaa suudaanna waa la filayaa marka iyo meelihii kaleba inta uu guulaysata ee ugu sarreysa imtixaanka ku guulaysata ayaa bixi doonta insha allah waxaa run ahaantii dadaal weyn ka geystay hadda waa 330 baa isdiiwaan gelisay 290 baa gashay diiwaangelinta gabdhuhu waa 46 baana gashay dhanka kale wasiirka bini'aadamnimada mudane Maxamuud Cabdi Ibraahim Garweyne oo isna saxaafadda kula hadlay goobta uu imtixaanku ka socday ayaa saxaafadda ka dalbaday in aysan ku ekaan oo keliya ka hadalka colaadaha ka jira dalka isla markaana ay taa beddelkeeda gudbiyaan horumarka laga gaaray waxbarashada iyo adeegga dowladdu u qabatay dadweynaha fariisatay arday 300 gaarayso ardaydaasna insha allah imtixaanaadka sida ugu dhaqsaha badan ayaa natiijada lagu keenaya waxaa kalood ogaanaysiin maalinkii horan hadlayna waxaan nidhi wax kasta si ficil ahaad u arki doontiin maanta waxaad indhihin kusoo aragteen ad soo marteen galaasyadii oo ardaydii shalay isdiiwaan gelisidoodii ay u fadhiso marka warbaahinta doorkeeda ha gudata ha tiraahdo adeega la qabta ha sheegta kaliya sheegin xabada dhacaysa imtixaankan ay saakay u fariisteen arday Soomaaliyeed oo soo dhammaystay dugsiyada sare ee dalka ayaa ah kii labaad oo ay dowladdu arday ay imtixaan ka qaaday dibadda ugu dirto Mahad Maxamed Sheekh Universal TV Muqdisho